دمان وحان ربا شعبك الصوماليات ريب بودلان إنان تلمان يرسيو وحان ربا مدحوينها دولة قوليات كبودلان دادك الصوماليات مركو دوني حلك وحو أشياء وإذا عدها أردنيا له بودلان إنه تهي قبر قروح بدن وقارئة ومالين والبنين الكوليستاهي قرصده أرين تاسين أيان درها أيتهاي وحان عدين إنه شعب كرهيب بودلان أردن مرخاتيكيه عبد الله يوسف محمد عبد حاشي عبد الموسى بغور عبد الرحمن محمود محمد مدنا إنه سن خمرة عبين ولقي عبين سيد الله عبا أقول شعب كرهب بلان بمخاتك عبد وليمان تأسقى قبضي قروح ذا بدنايد أو قاردة أهيد أو آل كوليشتوه قرسن جري أسقى قبارنينكي أو تلمامي مركا هورتا إنه أسقى إسكا تسقرية يبال ربا وغضب غضب كلابات عبد وليمركو مشرح أهدتك وحو أشياء ننكي قبيل كفو قادة أو بيشي سكفو قادة إنه وحو ونكسنان إياه abdi wali beeshi sibo u yartay oo diyaas baraa oo mareekan uga yartay oo yurub uga yartay oo diyaas baraa beeshis ah qabiilkiisa budlaan ayagii buu gacanta u galiyay budlaan meesha ay jirto waxa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiyaan horta dadkii reer budlaan oo loogu yimid budlaan oo diyaas baraa ugu timi oo qabiilka abdi wali ah maxoola madanyeera madadba xageebay jiraan wixii ay ku soo dhinteen oo soo tabceen oo budlaan ahayd oo ayagu ay isu keensadeen barqadii baa laga furay marojiye horta xageebay jiraan qodobka saddexaad abdi wali asagoo yiri ninkii qabiilkiisa ka fogaada waxba u wanaagsanaanaya oo qabiilkiisii diyaas baradaha u yeertay budlaanna maanta goddaloola ay ku sii socoto booraan ka sii dhacayso buu haddana beeshi oo ka dhashay Umar Maxamuud waa waray tolaayay u yiri oo ciidankii ay keenan hadeer madaxtooyada ka buuxa waxa weeye marka dadka reer Budlaan beenaale khaa'in nin munaafaqad uma baahna shacabka Budlaan waa shacab nadiif ah waa shacab muwaadiniina waa shacab sharaf leh waxay rabaan waxa loo sheegayaa inay run noqoto waxay rabaan waxa lagala hadlayaa inay run noqoto waxay rabaan waxoodu inay dhowsanada qodobka aan ku gabagabeynayo warkayga waxa weeye afartii madaxweyne oo Budlaan soo martay oo Cabdi Wali ka horeeyay Maxamed Cabdi Xaashi oo lix bilood marka laga reebo saddexda kale nin aan sanadka ugu horeeya iyo sanadka ku xiga aan mushaharka ciidamada iyo shacabka bixin ma jirto dowladda Cabdi Wali sanadkii ugu horeeyay baa mushaharkii laga laayay askartii mushaar la'dahay shaqaalihii mushaar la'yahay meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la aqoon haddii dowladda Budlaan kombuyuutar iyo internet ay laga maamulayo United States lama joogay Afrika la joogaa dadkii reer Budlaan waxaa laga rabaa dalkooda meel xun buu ku socdaa inay kacaan inay tashadaan taladii hore way ka khasaartay way ka dhuntay god dalolay kaga dhacday waxaa la rabaa shacabka reer Budlaan marka inay u tashadaan ummadooda iyo dalkooda iyo danahooda inta haddii Soomaaliya waxay tiraahdaa meesha ayaa joogay Budlaan god bay ku socotaa gacantay ka baxaysaa meel daran bay u socotaa oo aynan ka soo noqonayn wax garadka isimada odayaasha nabadoonnada dadka reer Budlaan ha toosaan Budlaan ha eegaan meesha ay ku socotaa iyagaa loogu yimiyey wiilasha ku soo raaxaystay Yurub iyo Mareykan oo loogu yimid meeshan annagoo fadhina oo wixii aanu dadka u keenay oo u haynay hal maalina ku habsaday haddana meelay ku sheegaan aan aqoon war waxaan leeyahay isimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka reer Budlaan dhibaatadu meel aydnaan ka soo celin karin inta aynan gaarin kaca oo talo u noqda oo Budlaan u tashada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.